dalabka dunida ee gobolka mid waxa la aasaasay 2002 constitution dalabka ilaa iyo intaas waxa lagu dhaqmayay dastuurka dhalinyarada iyo la constitution ka marka dunida ay doonayay waa gudoomiyihii 9aad buu ahaa sidii gudoomiyihii ku horeeyay waxa lagu soo doortay nidaam u degsan ama dastuur u degsan dhalinyarada lagu soo doortay marka dabcan wasaaraddu waxay leedahay rool ama dawladdu dalayn iyo rool waxay leeyihiin rool halkan waxaa timid agaasida breeko roolkii halkan u timid waxay ahayd inay mataqaanaa doorashadu ay ka noqoto kursoorto ay maxaa la oranjay hubiso hadii wixii dhaqaale ay ku taageeri karaan kadib wasaarad ahaana ay ku taageeraan dabcan way timid waxaanu ku codsanay inay xafiiska dhalinyarada soo booqato ay timaado waa ay naga diiday waxay ku degtay maxaa la oran jiray madaxtooyada oo banka ay ku degtay maadaama madaxda dhalinyarada ay ahayd wax dhalinyarada ahayd maxaan ugu tagnay waxtooyada aan ugu tagnay waxay tiri waxaan rabaaday tiri waxaan walaaday tiri 11 uruf 11 uruf waxaan rabaaday tiri inaan ku daro doorashada waxaanu tusnay constitution-ka u yaalla dalada u yaalla constitution-ka dabcan wasaaradda loo yaalla gobolka waa yaalla xafiiska dowladda waa yaalla waxaan ku dhiray ayaa tini yaadan akhrin xafiiskaagana miisa ulin constitution-ka u yaalla doorashada ama dalada ururaad aan gobolka mid waxay tiraan qaabila sujiya xagaalkan urur oo ururo aniga aan hudiyin waa ururo bixiyay waxa layihahdo si waxaa meesha tay kontranka urur inay ka qaaday sida registration 100 doolar ah lacag 100 doolar ah constitution-ka dalladana ama nidaamka dalladana waxa weeyaan lix bilood ka hor intaan doorashada la gaarin ururkii raba inuu ku biiro dalladda inuu statewan geliyo siduu fulinta usoo gudbiyo degmada loo gudbiyo gobolka loo gudbiyo degmada guduu fulintana ugu gudbiyo wasaaradda intaas markay sharciyadaas oo kale ay soo dhamaystiraan waa lix bilood ka hor kabacdi markaa uu doorashada ka qaybqaato waxay la timid arbacadii waxaa loo ballansanaa jimcihii doorashada inay dhacdo khamiistii waa naga kulantay waxay soo rartay amarkaas waxaan nidi sharciga kama weyn ayaa timi dadka haddaa lacag ka qaatana adiga kuu kaalaa constitution-ka dalladana dib burburinka dhalinyarada ku xadgudubtay ma jirto annagana kuma xadgudbi karno adigana kuma xadgudbi karno arrinta iyadaa amarkaan u sheegnay waa nagu gudbiyay waxaan soo tagnay maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka aanu soo tagnay waxaan nidi gudoomiye wasaaraddu ama agaasimuhu barnaamijkan la yimid constitution-kana ba gacanta ku haysaa afrifoyt waa fadshi agaasimaha waxay wado hadal dheer ka bacdi gudoomiyaha wuxuu codsaday in arrinta si hoose loo xaliyo annagana aan dib isku laqno agaasimuhuna wuxuu ku codsaday in la ilaaliyo constitution-ka ama dastuurka dhalinyarada u yaalla ay kusoo taqnayeen muddo dhowr 10 sano ah diddaana soo noqno waan xurmaynay waxaana sugu tagnay maxaa la oran jiray madaxtooyadii ay mataqaanaa degmad baana sugu tagnay mar labaad bay naga dibtay gaaskaan ballanay telefoonka dhisato doorashada waxaa xaq u leh xaq u leh waxay leedahay dalabdu gudigoor gudiga goorka ayaa xaq u leh in maxaa la oran jiray doorashada ay qabato ay samayso gudiga mataqaanaa doorashada waxaana wax doorta oo maxaa la oran jiray xiliyaha general assembly gudoomiyaasha degmooyinka ama degmada gaalkacyo sida dabdegod xarfa jiriiran dhammaan degmooyinka mataqaanaa gobolka midig iyo degmada gaalkacyo doorashadii baa la galay waa loo yeeray dumuhuba inay ka qayb qaado way diday mar labaad kudacaseerta marka dhalinyarada waxay atoolka maleyihiin ama constitution-kooda dhigaya inay isdoortaan xorna ay yihiin dowladdana ayaga leeda waxay ku obgation laakiin isdowladda farbeli ku kaman karin marka ayaa dumuhu waxay ku dayday inay doorashada iyada ay qabato maamusho cid yarata ku dado cid yaratana kanta xaqna uma lahan wasaaradda oo dalkii la hadashay mas-uuliyiin ka mida waxay sheegeen in arrintu ay tahay wasaaraddu rabtay maadaama sida ay sheegeen dhalinyarada gobolka midug ay jirtay kala daadsanaan fara badan ay sameeyaan dib u cusboonaysiin iyo weliba abaabul dhalinyarada dhinaceeda ah kadibna sidaasi doorashadii lagu qabto balse aysan iyagu rabin inay faraha la galaan qaab farsamo ee doorashada ay dhalinyaradu u madax banaan yihiin daabatelkeedana adigoo ah gudoomiyihii hore aada guri hoosta kasoo xidhateen oo macamaamulkii gobolka iyo kii degmada uusan waxba ka ogin aad iyo aad baa umaadsantahay
maamulka degmada ayaa ogaa barnaamijkan doorashada gobolkan ayay ogaa wayna ku infaad garaysanayeen oo ku xasumanayeen. Waxaa kusoo haray barnaamijka ah kala daadsanaan iyo halaasanaan dhalinyaradii loo baahan in garaaf laga dhex abuuro loo baahna wuxuu ahaa iyo mataqaanaa waraan jir in lakala dhex geliyo dalada gudmudu markii loo eego daladaha kale ee puntland waa dalada ugu wax qabadka badan wey haddaanan indhahan la iskarinin oo maxaa la oran jiray aan la xaqirinin marka sidee ugu oran kartaa agaasimuhu habaxsanaan baa jirta inkays hadday habaxsanaan jirto oo habaxsanaan sheegtay doorashaa waxaa loo balanay 13 bisha ee dhacdo waxay u imaan waayeen 1 bisha oo habaxsanaanta sikuhu mataqaanaa ay u xalin waayeen hadii ay jirta wey halkan waxaa kaaga cad wasaaraddu ama mataqaanaa rasiida agaasimuhu inay faragelin kuhaysa dhalinyarada dhalinyaradana waa xor doorashadana inay qabtaan xor bay u yihiin iskuulkaana u dhigaya dastuurkana cid jibin kara oo kahor mataqaanaa ka ayadoo ma jigo sharcigana waxaa weyaan dhalinyarada sharcigu wuxuu gaasan yihiin waa in sharciga la ilaaliyaa sharciga hadday wasaaraddu mayrinu ay jibaysana hadday wasaaraddu dhalinyaradi mataqaanaa ay la leedahay wada shaqayn inay kaga soo noqonayaan waxaa jira sida naloo sheegay tabashooyin badan oo dhinaca ururada dhalinyarada ah arrintaa ma jirtaa aad ba umaadsan tahay waxaa jira dhalinyaro la baxday isxilqaamayaal baa jira kuwa tabashada maxaa la oran jiray soo bandhigay waa dhalinyarada isxilqaamayaasha isxilqaamayaashu kuma jiraan ururada kuma jiraan kuwii ka madax banaanyay waxay la baxeen isxilqaamayaal 2017 ayaa sima tigaanad wuxuu ka soo saaray waraaq hadda aan gacantaya ku hayo uu leeyahay kama shaqayn karaan shaqada ma qaban karaan ay kaaydeen maamulka gobolka midub iyo kan degmada iyo kuwa dhammaan gobollada puntland oo dhan mar ay shaqayn karaan shaqo aan leydeenna ma qaban karaan ururadana kuma ay jiraan wasaaraddu markay hadday u baahan yihiin in lagu daro maxaa la oran jiray isxilqaamayaashu wayna waraaq labaad ka soo saartaa aysan ku soo aadin doorashada dhacaysa wayna waraaq labaad la tiraahdaa waxaan u ogolaanaynaa isxilqaamayaasha inuu ku biiraan ururada gobollada dhalinyaradu waxay hoos timaadaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha haddiiba aad doorasho qabsateen wasaaraddii ay kasoo hor joogto sidee baad rabtaan inay ku shaqeeyo ururku marka hadda wasaaraddu waxyaa kasoo horjeysi ma jiraan wasiirku waana wada xiriiray wuxuu noo sheegay inuu gaalkacyo imaanayo khilaafka yarka oo jirana in mataqaana wax xalinayo marka maxaa la oran jiray wasaaraddu kama hor imaan kardho doorashada ma taabici kardho maxaa la oran sababto ah dhalinyaradu sharciga u fasaxaya inay isdoortaan oo mataqaanaa mataqa laakiin khilaafka iyo tabashada jira ina wasiirku u yimaado dhalinyarana uu dhexgalo uu xaliyo asaga masii fashaqaynaysaataa waa yahay diyaar ma awalashaqadaas waxaa gartay ayaa sirihi wasiirku soo diray deeqo waa yahay diyaar ma utihiin in lagu celiyo doorashada hadday wasaaraddu soo jeediso dhalinyaradu maadaama ay mataqaanaa isdoorteen ka sharciyana ay isku doorteen hadda sharci waa in hirjiga sharcina la taageeraa hadday dhalinyaruhu qaldan yihiin oo sharcigana mataqaanaa u diidayo waxaa ku qasbanhaya anaga sharciga taageerno waxa alla mataqaanaa uu sharci u ka qabo.